بسم الله وكفى السلام الله عليكم مدن ريال يمروين دعلا دون كمال والبو أدك جوكتان مر لبعض أيان اسكو صور نقلنا سيدان اجيدنا موقالكا وحانا اصوى قلنا ماركا يسا وردك دقو هادا كجرا مقالة مقدوشة عاصمة دالك صوماليا او سرعة فيلا صوماليا قارهان انك سياسة دا أيان انت بدن حوق سارنا لكن عوان كان وحاوية مدحوينها جمهورية دا فدرالك صوماليا مدن حسن شيخ محمود يقحوتiga يورب حسن شيخ محمود او يري قحوتiga لايسو عليو وركاسي مرومبا مسوى بين سور باهين ساوثن ميديا كوبريشن هاد كورما ايدي شاغني حسن انو هيشيس لقالي ودمضى يورب وكويري ورانا بقحوتيكا بلا هادانا هي صومالي ماركيسي قحوتiga لايسو عليو بورسدين هالايسيو وركاسي سجا أيانو ماركيس معني كده بتجي دونا وماركيس معني هاد ورباهين تا أي آد وباهين أيان قارض يورب ماركيس معني قوة وافكار قوة وافكار لكن وحن كهر مريا وحائس عزلي دقيقة ذكر وسير كحجين كا ماركيس جديد كي يدكده عن أملاينيا لقوم جعابو مدني سدام محمود عبدي oo u dhashay beesha Madhiban lagana soo doortay Puntland xildhibaanka kaliya ee Madhiban laga soo doortay Puntland ayaa iska casilay xilki tani waxay tusaale cad u tahay warka aan ku sheegay oo ah war afar wasiir ayaa warqadooda gudbiyay laba waa la soo bandhigay labana way qarsoon yihiin waxaan u maleynayaa muqaal hore shalay inaan kula wadaagay inkastoo boosaskii wasiiradii is casilay xamse uu isku dayayo inuu cilciliyo maantaba aadan madoobe loo diray qorshihii danqaran inuu amaano si is casiladaas ceebta ka taagan loo fashiliyo markaysa dhinac kale umada loogu qaado haddana waa la xakameyn la yahay is casiladan wasiirada maxaa koos gareeyay sirta ku duugan maxay tahay sirta ku duugan waxa weeyay wasiiradu waxay ogaadeen إن حكومة حمسة عبد البر رئيس الوزراء لعوني ربو سدح بلود قدهودة مدحوينها الصومالية تيم كيسي دم الجديد أيها إن بدن كم مرمي ماركي سمعني حكومة إن لدادية إن لدادين وقدم بينتي حسن شيخ محمود طلدة وقدم بيسو وقاتي وحاوي سعدي وقدم بي إن حمسة عبد البر دا قد لغا سارو سي حدي inta u dhiman waqtiga uu ku badbaadi karo raisul wasaare kale uu keeno isla markaana maarkayse macnihi Soomaalida uu ugu soo saban karo awood qaybsiga dawlad goboleedyada wax kula dawladnimadan marka raisul wasaare Xamse Cabdi Barre maadaama hadda go'aan lagu gaaray in daaqada laga saaro lana daydayaayo raisul wasaare cusub oo ka yimaada ama marreexaan ama majeerteen la raadinayo sida aan idin la wadaagnay ayaa sababtay in wasiirada ay isii daadiyaan isla markaana waji qurxoon ay sii sameystaan oo maarkayse maamuladii laga soo doortay ay raacaan Axmed Madobe sidaan ognahay xildhibaanada inta badan way ka soo horjeedeen laakiin maxaa hadda ay u taageereen dawladdan inay ka dhamaatay oo Xasan macnay barnaamijkan inuu san socon karin ayay ogaadeen taasa kaliftay marka 95% in ay taageereen maarkayse macnay meeshii laga soo doortay Puntland xildhibaanadu way ku caasiyeen markii hore Saciid Cabdullaahi Dani uu soo diray laakiin hadda waxaad moodaa xitaa wasiirnimadii la isku tumaayay inay iska casilayaan marka hadii beesha dan wadaag oo maarkayse macnihi xilalka ciriiri looga dhigaayay hadda is sii casileen dadka kale maxaad moodaa marka Villa Soomaaliya isha ayaad ku haynaysaa cawada aan kula hadlaayo dunidu way gariireysaa adduunku waa siduu Ilaahay u abuuray korana laga maamulaa laakiin adduunyada cabsi weyn ayaa ka jirta shanta qaaradood cawada waxaa aad looga baqayaa dhanka Ukraine iyo markaysa Ruushka waxaa aad looga baqayaa markaysa bariga dhexe doorashadan Mareykanka inta markaysa isan soo idlaanin in dagaalka saddexaad ee adduunka la gali karo cabsidaas ay taagan laakiin Ilaahay baa maamulka wata bini aadamku waxba ay qorsheeyaan laakiin qorshihi Ilaahay waa meeshiisi Axmed Madobe doorashadan hadduu qabsadana sida Yuusuf uu sheegay haday markay Yuusuf Ismaaciil lafta gareen waa ninka sariirta meedka uu ku soo hubsan doono siyaasiyan Xasan Sheekh Maxamuud marka cawada
hypersonic iyo waxa la diyaarinayo dunyada cabsii weyn ba ka jirta caawa sida aad moodeen maahan wallahi way gariireysa ma arkayse macnihi hadii aad ka warqabtid waa ka warqabtaa laakiin hadaadan ka warqabin kama warqabtid ba laakiin dunida caawa cabsii badan ba ka jirta cabsii aad u badan ba jirta maanta caawada bari saadan ba saakun maalmaha soo aadan dagaal saddexaad armaan la galaa armaan la gelin koor armay wax bilowdaan doorashada mareykanka intay soo idlaanin waxaasi ayaa hadda adduunka ku jira xaqiiqdii marka ilaahay hayna badbaadiyo badbaado ilaahay baa iska leh waxaan u geli doonaa warkii aan horaan idinkugu sheegnay oo caawada sheegadee aan idin leeyahay madaxweynaha soomaaliya aniga ayaa qaxooti qaabila haddaan soomaali nahay dalkeenna qaxooti buu qaabilaa qaxootiga ha la ii soo celiyo ayuu dhahay lacagtana sidaasuu ku qaatay macnii marar badan uu safar ku yimaaday qaaradda yurub ismaaciil cumar geelena in qaxootiga loo celiyo wixii geeska afrika isagana deegaameyn uu siiyo masaaridana wixii caraba in loo celiyo qadaraaskaas ay qaataan soo idinlama wadaagin okay madaxweyne xasan hadda wuxuu joogaa jarmalkuu joogaa sidaan horaan idinkugu sheegnay wuu taagan yahay shirka britol ayuu ka qaybgeli doonaa oo agaasimayaasha qaaradda afrika macnii heer agaasimo waay lacagta deyntuu seexayaa qadar laakiin warka aan sheegaynay de maantay warbaahintii baa qoraysaa soo ma aragtaan kani xasan sheekh ma yahay chancellorka macnii jarmalka ma yahay kansaler ay dhahan jarmalka muxuu leeyahay marka macnii waxaan rabnaa anigu luuqadda jarmalka aad uma garanayo inkastoo kuliyad aan kaga baxay maadada optiga aan luuqadda jarmalka ku bartay laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan isdultaag aan ku samayno si dadka qaarkood macnihii waa been waa run aysan ugu murmin waqti badanna aysan ku bixinin jaraa'idku waa bild oo jarmalka ka soo baxa jaraa'idada ugu afka dheer luuqadda macnihii ee dalka jarmalka waxaa ciwaan looga dhigay somaliya president frischbricht in bild madaxweynaha soomaaliya oo ma arkaysa jaraa'idkaasi bildi la hadlay sida aan u jeedno ciwaanku waa sidaas wuxuu yiri madaxweynaha erayada lafdiga uu yiri waxaa weeye ikh neme ikh anigu neme waan qaadanayaa alle dhammaan unsere migranten qaxootigeenna oo dhan ama soo golootigeenna oo dhan aus waan la baxayaa deutschland jarmalka waa kala baxayaa surug dib baan u ceshanayaa hadalkaasi ma cad yahay mise ma cadda quotation baa saaran maarkayse xasan sheekh maxamuud ayaa yiri ciwaanku waa kaas qaxootigeenna jarmalka jooga waan la noqonaynaa dalka jarmalka waa kala baxaynaa dalkeennaan u ceshanaynaa xasan saasuu yiri erayada marka intuu ka yiri marka president xasan sheekh maxamuud weliba da-diisa in lasoo qoraya baan u malaynayaa akhton sekhsig oo ma arkaysa 68 jir ah varhoyte wuxuu maantay bay uu la joogay kansaler olive shuls macnihii chancellorka dalka jarmalka oo loo yaqaano olive shuls ayuu la joogay oo da-diisa isagana u qoran sida aan u rajaynayo sekhsun sekhsig macnii 66 jir ah waaya qormadan marka waan eegi doonaa haddii allah awoodda leh uu ka raalli noqdo meeshaan waxaa ku qoran qormadii ayaan bilaabaynaa sheekh maxamuud madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud brachte waxa uu qaatay weeye ein frischsprechen mit macnihii waraysi buuna siiyey wuu hadlay waay hadal buu qaatay waxaa la yidhi madaxweynaha wuxuu leeyahay ama uu yidhi ikh anigu neme aniguu leeyahay markaan hadda waan qaadanayaa yeden kasta fluchtling macnihii qaxooti kasta aus ka soo galay ama ka yimaaday soomaaliya qaxooti kasta oo soomaaliya ka yimaaday suruk gadaal ayaan u qaadanayaa dib dalkii baan ku ceshanayaa der hier qaxootigaasoo halakan
bay inen ee adinka in Deutschland ee dalka Jarmalka kaayne aanay ka haysanin Aufenthaltis geheimigung macni joogis yani sharci aan la siin waay had odor ama macni qaxooti kasta Soomaaliya ka yimaaday Jarmalka jooga sich hier nicht integriert hat oo meeshan aan macnihi isdhexgal sameynin aan qaadanaya jaraa'idku wuxuu leeyahay meel alles in ka badan 6000 Soomaaliyeer 6000 oo Soomaali ah leben ayaa wixii ku nool yihiin hoyte maantadatan in Deutschland dalka Jarmalka 6000 oo Soomaali ah ku nool hadda die al alle meisten kuwaaso intooda badanna alles azul beverber oo ah macnihi codsadayaal qaxootinimo tendens steigt waxaana sii kobcaya oo kordhaya allen in diese jaar sanadkan qiyaasta waren es schon 5800 Somalier die einen Asyl Antrag stellen macnihi shan kun iyo 800 oo Soomaali ah in ay qaxootinimo codsi ay dalbadeen ani afka Jarmalka aad uma aqaan laakiin qormada inta aan ka fahmayo adinka ay saxay waaye madaxweynaha Soomaaliya hadal buu qaatay wareysi baa la yeeshay wuxuu yiri Unserland wadankeenu ist sicherer geworden amaankiisu kor u aaday sicher maahan sicher waa amaan sicherer kasi amaan badan waay siduu ahaan jiray marka wuxuu leeyahay Unserland land wadankeenu ist sicherer geworden wuxuu noqday mid amaan buuxa ama amaan badan wir sind nicht anagu minhin mehr das reine Burker Kriegsland macnihi gudaha wadan dagaal sokeeye isdildil ka socda ma jiru yiri hada ma fahmaysa ani Jarmalka ma aqaan laakiin macnihi inta waxa ku qoran aan sheegayaa macnihi kulaha wadankeena dagaal sokeeye kama jiro finita la musica sagta waxa sidaa yiri wadankeena dagaal sokeeye kama jiro waxa yiri Sheikh Mahmud madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud for signing chancellor besuch in bill macnihi chancellorka Jarmalka macnihi isagoo hortaagan ama kulankiisi oo markaasina wareysi uu siiyay Gespräch macnihi isagoo wareysiyay bildi jariirada loo yaqaan Xasan uu hadlaya wuxuu leeyahay ya ha man kemfe dadku way dagaalami karaan dadku way dagaalamaan saas uu leeyahay noch gegen die yani dagaal wala dagaalamaya laakiin yaa la dagaalamaya gegen die terror milisen al shabab und is macni daish iyo argagixisada shabab ayaan la dagaalamaya laakiin dagaal sokeeye ma qabno hada ma fahmaysa Xasan Sheikh Maxamuud sidaas uu leeyahay abar laakiin Xasan hadlay wir anagu haben wa macnihi plus macnihi perfect tennis ka loo yaqaano caawiyisi half oo kala waay half and has blue perfect ingiriisiga meeshu ka yahay wir haben si anagu iyagaasi argagixisada wa daish iyo markayse shabaab wuxuu leeyahay argagixisadaasi he suruk gebret gadaal ayaan u reexnay ama aan u durjinay dagaalku waa kaga adkaanay laakiin dagaal sokeeye ma jiro waxa dagaalamaya waxa weeye annaga iyo shabaab iyo daacish waana reexnay Xasan saas uu leeyahay marka Soomaaliyada sheegaysa Soomaaliya dagaal sokeeye inuu ka jiro inuusan ka jirin qabiilaadka macalin weyne iyo gawaaweyn waxaan dhihi lahaa iyo mareexaan inay isdilayaan inay been tahay dir iyo mareexaan inay isdilayaan la isku diray isaaq iyo dhulbaanta hadda in 37 na isu urursanayaan habar gidir iyo markaysa mareexaan inay isdilayaan abgaal gudis inuu isdilayo soodin loo sameeyay
معني مال والب إنا يهوريسه معني وسكدري ماركيس قبيل كلوي يقانو دبرة يجيل لي جيد ماركيس لبا إنه يسكت جدي در يشقة ده هذاي بنتهاي للكسي هبرج حسن إسقى شيء جاي أدينك شيء جاي حسن شيخ محمود وحير ورئيسه ودي باي ملشيات كي معني أرجحسة قدالا نروح نويري ساكت در برسيدنت سيدا سوري حسن شيخ وحوله يسيدو كلا فير أنقو سند نخت أنقو منهن هدان صوماليا يصومالين هاي مير داس لاند فور بلاك هوك داون جمايند معني أنقو منهن بو يري سيدي معني سيدا سوران ودن كي ديارة دي لو يقان بلاك هوك داون ساقاشان يسدح دي مرايكن كأولها لغو سوري دي صوماليا سيدا سي منهن بو يري معني جمايندر فيلم 7001 يعني لبدا كون ايو كودي سيدا فيلم كا او موجينا ايو او برد شلخت فون مغديشو فور اين ان درايسك يارين دقال كي صدن معني صدن ايو كو سنكهر اما وحيابها سي دعا اي سيدا فيلم كا او فصيرا ايو بلاك هاو داون او كلمنه هنو يري حدا يعني نبض بان هاي بوليه وحولي ديسر فيلم فيلم كان دي ترر انشلاغي اي ويرارادة ارقاقحسادة ان دي بيلدر يسوردة فون انسرم فيشرن اي ماركي سمعني كاللو ميساتادين دي سي براتن فوردن او ماركي سمعني ان اي نقدين اي برعاد باديد كاللو ميساتادين ان اي برعاد باديد نقدين فيلم كا اما سور كاللغاسو ساريو haben das Bild von unserem Land in Ausland geprägt. Wa wax dibadda macnay lagu soo impose gareeyay uley. Aber das liegt hinter uns. Macnay wixii ceebti anaga ina haysata inaan argagixisanahay, inaan burcad badeednahay adduunka sidaas aan loo galiyay. Laakiin sidaas ma nihin nabadaanahay. Waaye. Soo ma jeedid diyaaradii la soo saaray. Waxaan u gudbaynaa حسن الشيخ محمود محويري مرك شاقة شديسي وحولي ياي ار جورنال كافاسيراي مدحوينوه فيل وحودون ايا انفستورن ان مالقشدياشا قرادة اوس دوجلان فيربن ستوس ايوغو جرمال كجوغة دادك جرمال كا مالقشدياشا ان اي ستوس معنيه عطسيودو دو اسو درسدان مالقشيغ الصوماليا فيرسين سيخر أنغو أمام باناي أما وحان هبنا فيرسيقرن وحان عدينينا إن أن حقيجينينا أما أن سوغينا انفستسيونين ماركي سمعني مالقشيادة أما ماركي سمعني يعني قوبها مالقشي إن أن أمان كودا سوغينا فيرهابن جروسي أنغو حانو حيسنابو يري حسن شيخ محمود أما أن لينهي أكرر فلاخن معني لول بيريت بلاران ايانو لينهي und wir haben die besten fish grundi وحانو لينهي لول بحدل او لغا كلو ميسان كرو يعني بدبو اولا جيدا بسندرس غارهان كلونك نلغا هلو وحا اوغوه رأيه فور معني تون فيش كلونك لو يقان تونادا wir brauchen انغو حانو دونينا حسن شيقا دهاي فرتراون آمن إن لا آمنان دونينا إن لا آمنو ويا und وحان كلاتون دونينا investitionen معنيه مالقشي أيانو دونينا نخت نور لكن كلية ما دونينو انتفيكلونجس جلدر معنيه fund development معنيه وحير أن لغو عاويو ماركيس مشاريع يعير كلية مرمنا لكن وحان ربنا إن دلكيني لمالقشدو كلونك تون فيشان لغهلا بيرب بلاران أن لينهي ماركيس معنيه ورشدو وحاسي إن لقليو واي حسن شيخ محمود مركو سيدا سيري جريرب دو حيلا داي شيخ محمود ودحويناه الصوماليا حت اندر اونو يدا كفالوني اسمرك وحاق رمدا ميدوبي يعني دي اوكرين كاشتيمت يعني وحو حسن شيخ محمود وعوديي اوكرين
يوكرين معني عضينتي يوكرين وعضي يو إنك مركي لفدي السجوا يوكرين وعضي كينا دسوق براخت هذا أنا شيني سياسة مركا آخر سيد مركا يعني شيني روش هاي سكوت دابن موقتها حسن شيخ يوكرين وعضي أدونك يا له ورئيسي قول دي باي مجرير دي وحيلا داي إساقا يوكرين وعضي أيان دويد مركي حدنا دسو كينا قبراخت حدنا شينو سوقاتي ساعة الله اسمك شو هاي سياسة دا دبلوف لا وحش قيلا يبان ساسو لي جرار قويا بي هاي قالا دي يا يابن وعي هاي معني وحو شينا وصوك حيستي ساينا illegal في شراي فلوتن سرد معني سسيهن انسخ براخ براف لينسنسن باي اشتاد سو سكوفن يعني لايسنو سيه كلونكي معني ماركيس وشرعي ان ماركيس كلوميستان لعقو كقات الدونكي يا دحاي اوكي اوبر روسلاند اساقو كهلا يا حسن شيخ محمود دريرد دا وحيلا دهاي ساكت ار حسن وحو يري روش كمركو كهلا هاي فير اشترابن انقو ان هالقمينة استرابن وحوى استرايف ويا في انجليزي فير استرابن وان هالقمينة بسيونن معني حرير ايان او هالقمينة سؤالا اشتاتن ان معني ادونك الدلوال بقينا حرير ليا لانو ايان كنت دالينا نك روش كان وارن وايه حسن وحولي هاي جريرة دا وحيلة دا هاي جرمال هو يابي إلا أن جرمال قلبه دا هاي روسلان روشكو هات أونس وحاو أنقو 100 مليون دولار استات شلدن إرلاسن يعني ملايين دولار أيو معنيه خاص نوغر ديجاي معنيه دين دبت سومالي الدين بالو قولها عمل دين عفنتي وكاد لها وحولي هاي حسن الشيخ محمود جرير دو حيلا دار أبر لكن دو أمفنج رايخ ملتير هيلفي also سولدرن هات محمود أبقلند ها ماركي سمعنيه ننك ملتيري غنى عاوين ونصينا يا عمل اسكو صوت الدوب حسن الشيخ محمود قرمدي سمحوك سوق قبقبين يا كادي قرمدة حسن الشيخ محمود وحكوسه قبقبينية معنى النقطة مهمة بحير ايد الغاطة نقطة دان وقدم بيسق حوتيك تابان ايسا ايان كوسه افجرين حسن سيد اولي مدحوين حسن الشيخ محمود وحولي هاي جريرة دا وحيلي داي مركي ورئيستي ساين سيلي يول كيسي سيل هاد دي معنى سيل كي عادقة امهان اريب اريو كحسوسيا أنا هل بلان لو قد جرمل كبرتاي انت اندلك عن إمادية ودن هل بلان اسكول ديبت مركا كوة صومالي بدن ان اسلت ديگانيني مركاسي مركا معلمات بان نو ديگيسي معلمات دي مركا وحي نو شرحيسي ماركيسي واس اس داين سيل اوكالي ادوغو يول كاغو وامحاي واس اس وامحاي داين سيل مركا نس سوماليا سو بودو خيري وا سيلي شي سوماليد مركا عصبتاي قربا وي دبدين موقتاي معني وحيابا خطره يعني لما فسري كرو هادنا باركيس معني يديا فسريس معلمده ماين سيل اس غراس اي داد مركا سومالي و خي فهمايا غروس و فهمايا موقتاي سيلنا ده ماركيس اف جرملك يول واي أف صومالي أنا وح كراه حنا على جودها ما حماه لكن يعني عائلة قد يجي كراه مركا معلمات دي وحي نت هذي ماين سيل السير جروس صومالي قبل أفكس قبل ووو بشر عيب طال بسم الله الرحمن الرحيم إشاد ميال والعسوبية ويا مركا سيدا سأوق هذا ساينسيل مركا يول كيسي حسن شيخ محمود ايو كوار رمايا جرائدكو
وحليهي حسن وحويري فيرموسن أنجو حنجو أجبه فيدر إن أن مركلة أين هايم هات معني دلكين هو يو فور أنصر بورجر فردن معني دلكين هو يو مركلة إن أن كنا قنو أو أن هننو عيان أنجو نجو أجبه حسن وحويري أوخ حتى فور دي in Deutschland leben hitta dadka ku nool Jarmalka oo Soomaaliga ah ama Soomaalida ah waa inaan dalkeena ku noqonaa yeder qof walba xasan adahay von deinen hat eine heimat qof walba markay samcanihi dalkiisa hooyuu leeyahay Soomaaliya gurigiisu leeyahay dahin kun si alle wieder zurück daman dalka waa lagu soo celin kara kein problem qaxootiga oo dhan in dalka lagu soo celiyo Soomaaliyeed wax problem ma leh hana loo soo celiyo Hassan Sheikh Mahmud jariirada sidaas ay ka qortay aniga macallinka lugeeya ah jarmalka aad uma aqaano laakiin hadaan soo qoro ninkii walnaaba soo qoray baad ilaydi walow buug jarmal hata aan qoray aniga مركان قلين جميناي لو قد آدو ما قان لكن هدان يسو قرقرو نوالنا سو قري سحفي في عن ما أنا إدهيسان لكن واكن هي جريرة ديا سو قرطي أنا سو مقري واي ما صباحي مركا وركان كو شيغا اي هدى كور حسن شيخ محمود قحوتيغا أنغا قابلنا هنا لو سو عليو ayuu dhahay lacag uu ku qaatay ma idin la wadaagnay mise been baan sheegaynaa sheegade shaqo iyo guri miyuu u hayaa marka adiga adaa lagu dhahaa intaas kaliya kuma sinna xitaa wuxuu yiri qofka hadda marka Yurub uu joogo ama galbeedka waa noqonaa haduu dhaho noqoshadiisi yacni lacag waxa la siiyaa iska shan kun afar kun toddoba kun had walba wadan walba on go home ah lacagahaas xataa wuxuu u samaystay rag arrimaha dibadda ah wuxuu yiri saaxiibayaal lacagtana aniga gacanta iga saara qofka la celinayo diyaaradda oo khaliya soo saara lacagtan anaa guri ugu diyaarinayo anaa shaqo ugu diyaarinayo anaa meel ugu sii habaynayo bal xataa qofka dii la celinayo ma arkayse macnihii adduunka waxbay sii jireen moogta tii xataa wuxuu rabaa inuu sii qaato waa ku sheegay horaan kuugu sheegay aniga marka soomaalidu inay runta u noolaataa fiican war dhibaato ma lahan uu yiri kulli isoo daad gureeya hebel uu soo tahriibay dhibkaas soo maray guriga loo soo gabay macnihii hebel diyaarad leen uu ku yimaaday yeelkadii cagsigana macnihii familkiisii kuwa u dhow konton sideetan toddobaatan uu keenaa diblomaasiya isku dhiibaan sharci diblomaasiya hadday helaan ama political asylum ama asilia politico waxa talyaaniga uu yiraahdo dee lama celinayo qofka sharcigaasi haysta soo ma ogid qofka muwaadinka iyo qofka asilia politico haysta jarmalku wuxuu dhahaa asil gaverti u dhahaa ingiriisigu wuxuu dhahaa political asylum raalli ahaada waana la galay soomaalidana macnihii iyagu political asylum uma badna waxay u badan yihiin humanity u badan yihiin bani aadanimay u badan yihiin political asylum uma badna soomaalida marka isagu kuwa uu keeno passport diplomacy associate miiska sharciiga lagu siin political asylum markayse macnihii wax dhibaato ma gaaray laakiin masaakiintii soo tahriibtay wixii dhib ku yimaaday wixii markayse intaas 4 sano kaam ku jiray hala soo xaq u yirinayow warka ma ku dhacay mise kuma dhicin ha marka Hassan Sheikh Mahmud bartaas ani hadday life aan kugu sheegay waxaan ku dhahay Hassan Sheikh Mahmud hatta siyaasiinta dibadda campaign ka sameeynaaya ayuu fowdo rabaa inuu ku furo iyo buuq tira badan saasan ku dhahay Yurub marka 20 sano kor ama 25 sano kor siday ahayd iyo hadda ma isleedahay maya 25 sano kor wadamadan galbeedka waxana loo sheegay in qofka qaxootiga markuu yimaado loo adeegi jiray aad loo jeclaa la kolkolin jiray macnaheed dad u shaqeeya loo sameyn jiray guriga la raadin jiray markayse macnaheed xataa ma shaqeynaynay dhig jireen ala ugu dhahay Soomaalida shaqo ma rabno Soomaali shaqo lagu toogaay war 6 kun 5 kun mushaar qaado markayse macnaheed waan soo aragnay
ديدن ما يعني قحطيان واسكن نولانا يعني ما فهمي سا لكن وقت قاسي هذا اللي مجو هذا وحي اللي جوغا وقت قحطي للنعي الدنيا دي مالوال بكرايسا نعي وحا نعي قاجا نعضي ضدك ماركي سمعنه قحطي وينعين برنامج كان قحطي كان ديقل امريفلا سمين جري صوماليا وضدك قابل جري يو ان كورتيس قحطي كان ماركي سيورو مركي دقالك اللي بعد يدونك ونعي ayaa iyagu rabeen inay ku badbaadaan tiiban anagana hadaan hay qaarada maarkaysa afrika iyo aduu dunida saddexaad aan kula daaranay sharciyi markaas ay iyagu rabeen inay ku badbaadaan ayaan anagana kula daaranay sidaas awgeed marka macnaheedu limitki uu xidmay qaxootiga meel la geeyay la leeyahay dal adduunki macnaheedu dhaqaale darra jirta crisis dhacay dhaqaalihi wuxuu sameeyay subside hoos u dhaxu sameeyay hada ma fahmaysaa معني الدنيا الدجال سد هذا أنا لقى بقايا هذا عوضة أن كلها الله الدنيا ويجريري ساس سد حقيقة ضعه مركب مدح وين جعنتين أو كدورتين صومالية هذي كوي دلك الجوجين الكمرد يو عشور يو حبط يو قرع لبصنا يو بر معني لو جود نميجي كوي قبرية كجرينا لجد بتجي جريهنا معني وبربرينا يو حسن وحو أدونك أشيغا إسلام الله الصومالي أف ما فهمي سمي هارت حسن شيخ محمود محاكا قلدان كلها دقال سكيه ونقال لما هذي دل كينا دقال سكيه كمجرو ها لعقو قوقات فيري دقال سكيه كمجرو دل كصوماليا بل عذيك ورن نقطة دانا عملية يا بيبا فيري ما يشانا يكو قرنتاي هذا ما فهمي سمي waa bayaab aniga يعني markaan arkay Soomaaliya dagaal sokay war iyo u waramay aniga wuxuu yiri markayse Hassan Sheikh Mahmud waatana on Sireland is sigherer geworden wadankeena aad buu macnahe u nabadoobay fiirsin de nicht mehr das reine Bürgerkriegsland dalkeena dagaal sokay kama jiro finito maxaa ka jira kaliya markayse macnahe wuxuu yiri ya man kamfe نخ gegen die terror milizen al shabab und isil wa daish aber wir haben sie zurückgebracht was karrehnay dagaal sokay ma qabno marka hooyinki soomaaliya joogay oo xasan sheekh maxamuud u saacbinay oo salaatul leelan u tukana ilaahu farmaajo naga qaad xasan noo keen dhahay horta guriyoodu ka tarabil ku bilaabay dhashiiku afka ka galiyay تاسي ما يغيسا إلهو فرماجن نوسو علي واكن هده هبر قدر حتى كو اي كتاي أبقال سكن ددكي بقل دولار هده يسو ديران شن دولار وكربا دوكامدو ددكو وقلا يقريا كو هدنا هو يوينكي المهودة يروب أسو تهريبي أما ما أركي سي معني لين أسو قضي أو معني ميلهان أفر بقل intay ayir qaataan Soomaalidu moogtay dhamaanteen faqriyaanahay 200 hooyo u turbal macnihi iyo walaalayaysan gaajoonin macnihi ee ilmihi iskuulku wixii looga dhiibi lahaa tiina waxa weeye soo tarxiil u yiri hala soo celiyo heer yurubna maxay rabaan dad meel la geeyo xataa dadka maray damceen inay Rwanda geeyaan waad ogtiin Ingiriiska hadda ayaan dhaweeyd markayse Albania markayse in xira loogu sameeyo dadkan talyaaniga iyo meelahan ka soo galay in la geeyo meesha markaas kadib markab la saaro interviewga markuu qofka maraayo talyaaniga in markab lagu geeyo markaas kadib interviewgiis uu war fiiri Albania iyo anuu waa tagay dhulalkaas oo Albania Italia markab in markaas kadib qofka interviewga talyaani haduu ku soo galo la soo celiyo waakan maxkamadda sare ee talyaaniga ay laashay hadda waxaas ay dhaadeen qofka talyaani haduu yimaado Albania dal kale lama geyn karo aniga moral looga ma dhigi karo ha waa inuu inta jooga sharciga ogol qofkii badena biyeena soo gaara sharciga Yurub aan qaba waakan hadda talyaaniga maxkamaddiisu raisul wasaaraha Italia macni waxay hor geysay lagu laalay marka yaani qaxootigii seelayala because 40 milyan iyadoo Yurub ay leecaysay سوريا مركو دجال كدعي سوريان كي واد أكتين ترى النظا إيه كسو دجايين
military jarmalka la hawlgeliyay tendooyin loo dhisay si fiican loo soo dhaweeyay accommodation loo sameeyay taa iyadoo taagan oo markaysa qaxootigi qaarada Aasiya iyo Afrika macni ay soo buux dhaafiyeen waxa ku darsamay qaxootigi Ukraine marka waa kan hata dooda ay ka dhalatay macni dad in the blue le wariyasha qaar ba hata xaq jir noqday xuduuda anu waa tagay markaasi dad in the blue le iyo dad markaysa madmadow ma isku xuquuq noqon kara waati qaar wariyasha ay dhahayn Ukraine bread basket ka Europe waay ama adduunka waayo rootiga la cuno hadii rooti la waayo Europe waa la cunaya bread allah way ku duceystaan qamadiga ama sareenta rootiga laga sameeyo oo dawladda intay soo gataan ay ku kabaan oo mar walba lagu ilaaliyo dukaamada price in sicir barar waali aanu dhicin waa la ilaaliyo isku ilaaliyo dawladda intay baxaan wadamada beeraha leh ayay beer ka kireystaan macnii sareen bay tabcaan briisay tabcaan way soo raran maraakiib iyo diyaarado kay bay dhigan markaas ka dib baad dukaamada dawladda ku xiran ee waaweyn markaysay qiimo jaban baa lagu siiya qiimaana loo gooya waxa la yiraahdaa kiilada burka intaas ka badan ma gadi kadan hadii kale de boolis ma celin karo dadka day gaajoodan sidaas awgeed markaa meeshii laga soo saari jiray sareentana dameeqa sanu dagaalka socda sanadkii 2000 Ukraine sabab baan sheegayna waayahay macnaheedu ruushkana sareenta isaga soo saaray isagana dagaal uu galay shidaalkii waa ka warshadii way fariisteen gaasti hadda waxaan ku fahamsiinayaa marka ceelka holhol lacagta deynka jarmal maxaa deyn sababta ma taqaana qadar gaaska ay leedahay ayaa macnaheedu la qudareynaya in ruush inta laga wareeyto Europe macnaheedu la soo mariyo kabishi mise ma fahmin through Turkey hadda wax fahmay sid waay adduunka ay la socotay warshadaha fariistay macnaheedu waxa fariistay macnaheedu shirkado fara badan macnaheedu shaqalaan baa dhacday koroniya ku dhuftay inkastoo sicir bararka 2008 uu ku soo bilowday adduunka gaar ahaan galbeedka marka waxa jira subside 4 milyan marka meeqa ka joogtaada waxa la yaabana 400,000 soo gashay Europe laga qeyli jiray 40 million markay ugu yartay Ukraine dalka imisa ku hadhay 10 million waxaan dhameyn sida la ii sheegay ama 10 million 30 million xagee aadeen adaa sheegay 30 million meeshay aadeen sheeg Europe na awl waxa soo gali jiray macnay sanadkii markayse 400,000 ayaa laga cabaadi jiray 30,000 soo gashay 40,000 soo gashay 100,000 soo gashay 400,000 li jiray laakiin 30 million meesha ay aaday adiga ishaq taasa keentay shaqooyinkii dadka ajnabiga in laga soo buriyo maxaa yeelay nin markayse macnihi xirfad leh oo macnihi dalkiisa wax ku bartay oo Europe ah ayaa soo qaxay wuxuu ogol yahay 4 qofood 5 qofood hal qol inay saxdaan meesha adiga ku shaqeynaysid 5,000 ama 4,000 3,000 wuxuu ogol yahay inuu 1,000 ama 1,200 uu ku shaqeeyo intaas oo alxamdulillaah uu ku qaba ama $1 adigana 4,000 5,000 aad rabtaa hadii la fiiriyana macnihi muslim aad tahay ama madow aad tahay salaada rabtaa inaad tukatid ninkan macnihi intii la doono shaqeyn kara horta baasha waa sidaasi sida aad moodeen ma marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda habaari lahaydeen iyo hadda u duceyn lahaydeen ba dalkii kaliya ma joogey dibadiina Soomaaliya uu nooga daba yimaaday oo markaysay wuxuu doonayaa dadka in la tarxiilo lacag yar uu ka qaato macnaheedu lacagtaasina dadka waxaan ugu qabanaa inuu dhaho hadhowdiina Xasan ma u tagi kartaa adiga Xasan Sheekh Maxamuud adoo lagu celinay hadda u tagti hadii lacagtaadu uu hormarsado madaxweynahaaga wada orod u tagaa lagu yiri hal maalinow idin imaanaya dadka la celiyay safa la isoo galiyo leeyahay adana dadka Europe laga soo celiyo si cabsadaan marka Soomaaliya la geeyo ma fahmaysaa ciidamadiisu kugu hareereyn waxa way isagoo macni bustooyin ku siinaya la soo celiyo ana saabinaysa qasaba ku saabinaysa hadii kale ay ki madax marka walaalayaal sheekadu waa hadha wanidi salaamaya marka u duceeya ama habaara idinkay idin taala Xasan meeshaas uu macnihi soo galay marka hungurigiisi wuxuu soo galay Soomaalida qurba hada ma fahmaysa marka insha Allah taala waxaan jecelaystay inaan barnaamij halkaasii aan ku soo gabagabeyno laakiin qof walba
إرساقديس الله جرتاء تردارن كانوا حوي عمل كان إلهي درتيس أقبو محايا لميت كادو عمل فليس درادي إيبي وأركيا صهيدنا بتص سفر كوا ودري حمول كان إسكير كعبد الله فول دنا ميت أدقويان وحنك عذر دارنا يلو قد الجرمل كوا نسيف عن أجرنين أو أنج جبيي أنا جو حنا هاي نينك أوجو جاهل سن سومالي دا أيان كم دا هاي مركها لا يدل قاتو لكن ضد كيل وريرين لها هو يوين وحاجر سومالي يجوا أما أفريقيا المهود يورب أسوة تهريبي أما يورب معنى كنول وما أركي سمعني وحان مرهنبا ما بينبا مدحوينها سومالي وحسوع لناية سيدا سميري أرما لقب بين أبو رانيا كووحا لقايا ببراد بلشادة سوق لاية ومدحوين حسن شيخ محمود بين بين ربي إنا يكون دفاعا وحاصل إنا وحقي جنا إن ورباهين ته رير قلباتك أي سوقرين ورئيسيقي وبحيي يضو أفجر ملا إنا إذي سو بردقنا هدوذي إنرجي وقت بدن أيضا كبحنا إذا كم مرمين كو واحد جري حسن شيخ محمود براها بلشادة كتاقير هاي أو قربها جوغا انت إن لاك باتسي تاقير إيسان كو قبيل قيرة جبان وتاقير هاي أجري بوقت ها قبيل لمو ها بير ماذا حسن شيخ بير ماذا حسن شيخ ها دابا ميدان كو شيغاني حوغان أوغا ودامدان إن بدان أن كشقي داد كان تيك توك يي سوشال ميديا كو جري معنى الدرادة يعني سوسي سورا يقددود يا عشدود يا ماركيس معني وحن جيرين كشاكاين هاي او ماركيس استروكاين هاي يوروب وحا كسوتا غاجا كسوتا دد عريسن با جوغا وحي ليهين قحوتغو ماركيس ايغانا سيدان اي معني اوفاي تامان ميا ذهب اي كوفان تامان ميا ذهب كان اروسيد لا سو بندغايو ماركي ادغو قحوتي هدا تهي معني قف عاوين ويديستا تهي نينكي دلكا او دشاي ذهب آذان هيسن هذا معني حيسيسيد هذا معني لاندارين ما إفان كرادين هيسيد هذا ما فهم إيسا ما أنتو دان سوشال ميديا معنيه قريق قروح ديسي لصوبان ديك والله تلاني دي سينايا والله بالله تلاني دي سينايا أرين كاسي الدبات وين هذا إلتاين ويدين كاقا إمان إيسا صوبتاي تاي مركا آد قداد هذا نمعاد هذا حقرين والقوري لكن مركا قداد هذا يا عشاد هذا يا ماركا يسان نمعاد إلهي كسيي أد برنانك سودي قيسيد أدون كورنان لقد داوان أيو وحاجرة ضد عشلاان عرور أغون أه ماركا يسعوريان لجيفة أو أركا كرا إشو دو ويكاد دو سيسا وحال ربائنا دو ويسيسا تيد إلهي وأدا مهاتسان آتراديد قف كان هيسان نسيه أنقر نوبركي وأن أقدّق يا شمت قار ودر إلهي فريم بان أقدر يا إيش عاسي وكجبت بعد يسع قرصو حاجة نم عذارة إيش هو قطر مد الله بعد معنيه إلهي إنه كوج عقابة لجيابة بكاس أدقو استستس بس قصة ما ينساقفنا وقتية إلهي وحال جيابة إنه كوج عقابه تنكله وضمدنا أن كنا لنا هي قحطية أن كنا هي ضد كنترول جرا براه بلشدة أنا وحن مرقاتي وهاي إن الجيران هاي هذا كنترول براه بلشدة وما أركي سمعنيه ضد كحوطية كنترول سيقولوا ليهن محو صوب بندقة والله وبالله وطلع واندارت وحن أركي قفل إجور هاي سنة يعني قل إليه صوماليا محيط هني كان ما أركي سدر عصبه وطا تضباط والبا ته وقحوتي فلسفتها سدد آمين سنة جوجا وحفي سيدة فرديا أدوب اللي بساد آمين سنة هاي إسلام كساس والنفري لكن قف كان وحولي قحوتي يعني محو ما أنت أدن أقول بسنة هاي ساقي واي قحوتي اللي واي بي حسابها ماشا سي جوجان مركا صوماليدو مركا ينمعه شو يلا ضدك إسكو ديرتا ولا ليال رق يدو مربا نمعدين أنقر صنو guriyeena macnaheedu waxa noo dhaxyaala iyo nolosheena ee sireena aan qarsano ilaahay aan u sujuudno dadkana yeenan isku dirin adduunka uu soo adkaaday sida aad moodeen ma ahan kanaal ingiriiska ku yaala warbixin uu soo dhigay ma aragtay daraad boqolkiiba 78% Soomaalida fiiri waa kanaal caalami ah dadkana jariiradooda fiiriyaan Soomaalidu cayir bay qaataan kanaal ke danale wa television statistic okay boqolkiiba intaasi guriyaha social kay ku nool yihiin ma shaqeystaan wax kuma soo kordhiyaan dalka
waxa ay wad u jeedaa Yurubna hadda waxa la wareegaya nimanka xajirka u badanaya awoodooda marka waxaan tala ku dhiibayaa markayse macne Hassan waa kan idin taagan 24/7 laan dheerayaalanahay intaan ka dhacnay fiiri qaxooti TikTok lacag ku shubaya $400 dhiibay $1000 dhiibay $300 dhiibay $200 game ku dheelay waxaasi inaan la akhriyin ma umalaysan waxaasi waa wax Soomaali ku soo noqon doona qurbaha Soomaalida marka waxaan u sheegayaa walaalow nimcadaad hadda haysatid qarso rabbigaaga ku mahadi ishana iska ilaali nimcadaad qarso alxamdulillaah dheh Soomaalida kalena ha galaafanin kuwa dambe mustaqbalka iimaan doona ha galaafanin kuwa hadda joogana ha galaafanin aniga weenada aan dhiibay waa intaas khibrad badan malihi laakiin qurba joog baan ahay wadamadan wax waa ku bartay sharciyadana waan aqaanaa markayse macnihi nin markayse maadada optiga bartay baan ahay oo aan sahlanayn jirinna qof Soomaali ah wadanka aan joogo inuu ka bartay ilaa hadda ogaalkaygii culayska aan ka marayna ana og iyo sida la ii riixriixay laakiin marka ugu dambeysa waa ku guuleystay maadooyinkaas oo kale hadda raadisidna cunsuriyadana lagu sameeyaa marka barnaamada ay ka leedihiin cunsuriyad maydan arkin maalinta aad high-tech raadisaan ayaad ogaanaysaan cadaab inay tahay Yurub marka waxaan rabaa inaan sheego nimcadeenna aan qarsano ilaahay aan ku xamdino markayse macnihi laan dheereyntan waxba aan ka jirinna banaankaas aan ka degno lacagahan TikTok lagu dhiibayo dharkan aan ku faanfaanayno 24/7 social media saas intay ka dhacday aan leenahay walaaliyaal dad aan ku faraxsanayn oo xafiisyada fadhiya oo hadday chaanis helaana markayse macnihi Hassan Sheikh oo kale la kaashan kara marka intaasaan idinku beerin lahaa cabsi gelin ma ahan wallahu yarzuqu man yashaa'u biqayri xisaab ilaahay qofku doono irsaaqada xisaab la'aan u siiya dhamaanteena dalkeena waa rabnaa oo wallahi ah qof walba oo qurba jooga wallahi dalkiisa uu rabaa laakiin dalkeena oo ugu hodansan badaasi leh kaluun kale cambihi qudaarti wixii leh nabadan u weyni cadaalad iyo sinaanan u weyni haddaan safe ku noqonayno cadaalad iyo sinaan maamul aan ku heli karno lacagta aan ka sameeyneyno meeshan xagga awl buu shaqaysan jiray oo shaqaysan karnaa ani hadda qaarada Afrika ayaan ma arkayse ka imaaday nolosha taala ya marka loo fiiriyo stresska iyo Yurub xagga nolol fiican hadda ma fahmaysaa haddii marka dalkeena nabad uu noo noqdo cadaalad iyo sinaan rasmi ah hooyo galbeedka joogaysa ma jirto aniga taasaan ku dhaaran karaa qof walba dalkiisu raba xataa qaar baa hadda macnihi dhiibe hadday dhintaan qabrigooda Soomaaliya in loo qaado Soomaalida lacagay isku daraan inkastoo inta badan aanay ku heshiin qofka duu geeriyoodo in meydkiisi dalkii loo qaado yacni qof walba dalkiisu rabaa laakiin dal lagu noqdo hadda ma jiro Hassan Ben buu sheegayaa president looked Soomaaliya president looked momentan madaxweynaha Soomaaliya hadda Ben buu sheegayaa wixii dhir habeen ka ine burger creek in Soomaaliya dox gibtes burger creek uu jiraa dagaal sokeeyay